السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابت والله وكو حنا تشارك الصومال نتوية قلاصرون كسر دوادة مرلا بادي يمر صدحات بحنوس لكل سكيني كومباتية اي تي اف بلاس انفورميشن تكنولوجي فرنمتا اهانا اساسيات علمي اي تي أصحابت حكوشو تشارك نتشتر كلا بعض دارهان لما قيمت هنا صورة منه تشتر كان ما حصلتان عوان كيسا تشتر كان لبادة ولي تشتر كلا دنكو تشنا عوان كيسا وحوها بروسيسر هي artificial intelligence هي motherboard لكن هل شيء يبدو وهاي بقاي تمر كل قرية motherboard كا وحلاقة نجات شتر كونية لكن سويت هالو شتر كونو بس راح توري هرتا بروسيسر كوا شتر كونية artificial intelligence كوا شتر كونية motherboard كوا شتر كونية لكن سويت هالو صدق حنا سويت صدق وحويان هتان سناب بلاري oo chapter gooriye kare ardaydana way yar dibsan saad chapter badan ba ay qofku arkay laakiin si waxaan jecelaysaa saddexdan inta isku geeyo aan hal chapter ka wada dhigno laakiin yagoo balbalaarsan oo imaka processa ka tan ka waranay waa boqolkiiba processa gemti aan ka warano waxa ay boqolkiiba anay aragtida waa boqolkiiba toddoban maleenaya oo inta aanan dhigan ee aan ku baran doono ee balaaska ama meelo kale ka sii bilaabo ka badan artificial intelligence iga isaga waa lagu shaqo taga oo waa lacag waxa lagu qaataa midow daneeyay hadaan ka soo leegin artificial intelligence iga lacagta lagu qaataa isaga waxa weeyaan lacag inta war haysa isaga lagu qaataa aan soo dirkiyo sidii gulaari artificial intelligence iga lacagta lagu qaataa waxa weeyaan bareesiis ama hadal madow engineer ku noqotid waxaad ku qaadanaysaa 1500 oo dollar iyo inta war haysa halka ma koroon qaad boqol kun oo dollar ilaa 1500 oo dollar haddii inta artificial intelligence ay dadbaratid oo tusaale hadaan ku qorno courses waxaan ta qoray waxa courses of AI artificial intelligence iga kursiinka muhiimka ah ee laazim tahay inaad baratid ee waxa kamida hadaan gudaha u sii galno hadoo baari kanaysan saaxiibkay oo waxa jira kursiin dheer oo artificial intelligence iga la xidhaa oo inagu waxaan ka dhiganay waa faham guud oo aan ka qaadanay marka wad ila dareemi karaysaa culayska ina saaran inaanu wax badan aan dhigno sidaa darteed waxaan imanaa chapterka qaybtiisa saddexaad oo ahayd motherboardka motherboardka ayaan imanaa hadaba motherboardku maxaa tahay motherboardka af carab waxa lagu dhahaa lawxatul ummi baa lagu dhahdaa asoona waxa noqonaysaa looxa hooyada af soomaali maraa kuma saxsanaa looxa hooyada waxa loo yaqaanaa motherboard waa loo yaqaanaa main board waa loo yaqaanaa ana magaciisa weyno soo socda halkan aan eego halkaa magacyo badana loo yaqaan waxaa ka mid ah motherboard waa loo yaqaanaa main board waa loo yaqaanaa main circuit waa loo yaqaanaa mb waa loo yaqaanaa m board waa loo yaqaanaa back plan board waa loo yaqaanaa base board waa loo yaqaanaa system board waa loo yaqaanaa logic board waa loo yaqaanaa waxaas oo magaca dhawaa isku mid motherboard baa laakiin waa cusub hadoo motherboard maxaa tahay motherboard waxa weeye se magacba kaaga muuqata waa looxa hooyada ah waxa weeyaan waa barta ama waxa weeye waa xubinta ay isugu yimaadaan dhammaan qalabyada kombuyuutarkaaga ku jiroona waxa weeye inaad aragtay baa laga yaabaa looxan oo waxa weeyaan looxa ay dhammaan kuwada yaalaan dhammaan qalabada ee kombuyuutarkaaga hadday noqoto kaaran hadday noqoto xarigyadii oo kombuyuutar walba ma kala kara furo waxaa la arkaa raga bedelaya haddii kaar laga bedelaya haddii la hagaajinayo waxaa la motherboard baa loo yaqaanaa marka motherboard oo dilgudu wax leedahay waa laf dhabarta taasoo isku xidhaa computeris componenti tukada dhammaan qalab oo kombuyuutarkaaga soo gala barta lagu xidho weeyaan hadaba waxaana waa ogashatay motherboardku to talk to each other qalab walba qalab kale inu hadlo inuu saala xaligao kale kii gelisa kombuyuutarka motherboardkii dabkii oo kale atiri xadhigii dabkii o kale ad gelisa motherboardku xadhiga marka dabka kombuyuutar kale geliyo inuu qalabadan kalena ay dab qaataan cidda wadahaalisiinsa waa motherboard marka waa dhammaananka iskuidina qalab wala oo kombuyuutarkaaga yaalla sababta motherboard loogu bixiyo waa maxay waxay sababta wax weeyaan oo magaca kal loogu bixin waayo waxa weeyaan waa waxmanti ra-iisigeeda dhammaan qalabkooda isku yimaaye sidaa darteed ba hooyada loogu bixiyana hooyada waa lagama maarmaane markaa ma jiro qalab meel ku qolo qalab electric ah ama mobile ahaado ama remote kayare computer ee mobile kale tifiga lagu shidaa noqo ama mobile kale ciyaalkee ciidda loo sadiyaa noqo bal mobilka ciyaalkee kala fur adhaxdaasoo kale waad ku arki karaysaa adhaxdaasoo kale waad ku arki karaysaa ha ka qalab yaraato hana ka yara laakiin
qalab elektroniga oo aan motherboard lahayn ma jirin way kala waayeen mooyaane qaybo kale leeyihiin mooyaane marka motherboardku waa la garatay waa cadhaxda kombyuutarka qalabiisu la isku yimaadaan saashada qalabyaas wada hadlaan wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.